فيلا كان إيجا صح كاسو صحنا يا سمي يا ساري كان كلا دودر ما شاء الله واي كان كلا ورا عسيني laqabsiga jadwalada nolosha gaar ahaan kuwa sida maalinlaha aad ugu shaqeynayso sida xirfada ardaynimadu waa mid muhiim u ah dadka si gaar ah goobtan hadda idin kala soo hadlayo waa xarunta horumarinta qoyska ee rasmi waana goob ay isugu yimaadaan boqolaal gabdho Soomaaliyeed kuwaas oo qaarkood ay yihiin hooyooyin ka yimaada meelo aad u kala fog balse ujeedka ugu weyn ee halkan ay isugu yimaadaan waxa uu yahay inay bartaan qaar ka mid ah xirfadaha gacanta laga barto sida marinta cilaanka, samaynta make-upka, timo dabista iyo sidoo kale waxyaalo la mid ah. Hal hadaf ayay ka siman yihiin guud ahaan gabdhaha dhalinyarada ah ee halkan isugu yimi kuwaas oo ah in iyagu gacantooda ay noqdaan kuwa ku cilbaxa isla markaana xilli kasta ku guuleysta inay qaataan waxyaabaha ay doonayaan isla markaana ay gaaraan go'aanada iyagu ay rabaan noloshooda. Barashada xirfadaha gacantu sanado ka hor sida hadda oo kale kuma aysan badnayn magaalada Muqdisho balse weli waxaa ku yaala goobo naadir ah oo ay ka mid tahay xaruntani sida aynu xusnay waxa isugu yimaada gabdho Soomaaliyeed oo aad u badan kuwaas oo ka kala yimaada meelo kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ay halkan wax ka barta ayaynu la dhex qaadnay intaynu ku jirnay warbixintan mikrofoonkeena waxayna guud ahaantood tilmaameen in barashada xirfadahani ay u ahayd kuwa ay xilli dheer ku haminayeen isla markaana hadda markii ay barteen ay ka saacideen waxyaabo aad u fara badan waa kuwan qaar ka mid a oo dareenkooda ka falcelinaya. Walaahi anigu waxaa ka bartay cilaani make-up baa bartay. Make-up ardaydii horeetay qalin jabisa ahay kadib cilaan aad ku soo biiray. Haddana waa cilaan ku soo biiray, cilaanka markaa ku soo biiray. Walaahi make-up horta wax badan way iga saacidday oo wax badan anoon aqoonin suniyaha sida loo dhiso make-upka sida meel wax laga maro alxamdulillah hadda taa walaahi wax kasta hadda way ii tooseen make-upka sida loo waxeeyo cilaanka sida loona shaqadeeyo cilaanka hadda waa kusoo biiray ada waxaa dhigtaa laba bilood camala dhigtaa alxamdulillah waxaa igu kiliftay inaad barto horta dad badanaa make-up cilaan oo shay bukeyrado kale markaad tigtid oo kaleeto bukeyrka kale markaad tigtid oo kaleeto waa lagu kaa gumaysanaa waxaa lagu leeyahay isjoog cabar sub waqti badana kuugu qaadane cilaankana sidoo kaleeto intaan bukeyr la gaarin horta cilaanka ani xaafadeeda inaad ku saaro mar walba waa ku hamin jiray inaan cilaan guriga ku saaro inaa shay cilaanka shaqeeyo xirfada mar walba inaa barto ku haamin jiro yaraanteed ilaa hadirtaan insha allah waa rajaynaa inaan intaa in ka badan sii wadi doono haduu ilaah aadmo. Magacaygu waa Deeqo Xuseen Xasan kamid a ardayda dhigata xarunta rasmi Miracari ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka bartaa cilaanka, make-upka, timadabista. Aniga hobbigay waxaa ahaa inaa barto cilaanka alxamdulillah waan gaaray. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay kusoo dhawaada xarunta horumarinta qoyska ee rasmi Miracari. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay gabdhaha dhahaan laakiin ma bartaan waxbaa badankoodu waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed fadhiga ku kaca saa xifrad gacanta u baan lahaydeen isu taaga insha allah waad la gaarsiin. Horta waa maasanta baay anigu horta waxaa ku doortay waan jeclaa inaan barto waana bartay alxamdulillah ilaahayna riyada ii hirgeliyey insha allah inta dhimana waxaan jeclaa inaan kasii gargaaro waa bartay. Wallaahi abaay markaad xirfad kasta aad barto horta way ku anfacsa alxamdulillah aniga aad iyo aad bay anfacday waana rajaynaya inaan saan iyo si kabada ay sii anfici doonto insha allah. Zamzam waxa ay ka mid tahay macalimiinta halkan wax ku bara ardayda waxay inooga warbixinaysaa sanado ka hor sida uu ahaa xaalka goobtan aynu ku sugannahay waxayna inoo sheegtay in hadda ay u muuqdaan gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ku baraarugay barashada xirfadaha gacanta. Sanado ka hor meeshaan kulli waxna soo booqan jirin maayay sal jirin laakiin sanadahan alxamdulillah gabdhihii si fiican ay wax u soo fahmeen ardayda badanaa soo saarana si fiican ay u shaqaystaan xoogooda. Waxaan rajaynaynaa gabdhaha guryaha ku jiran inaynu soo booqdaan sida gabdhahan hadda wax soo saarno kaleeta inay wax soo saartaan. Hadda dumarku waxaan leeyahay in xifrad gacantiina ku maashta oo gurya ayaa la fadhinin hala soo baxo. Walaahi horta qofka markuu soo booqday sida jadwalkii wixiin aa u bixinay arkaan meesha hadda marka koowaad meesha hadday macalimiin fiican joogaan kolay in ardayga wax walba uu fahmayaa haddaa macalin fiican haysatid kolay waxaa baranaysid daqiiqada yaraa ku baranaysaa. Markaan waxaan leeyahay dadaalkooda iyo anaga dadaalkeena isbaysanay
ساسوي المشي حق صوب حي أرضي في عن وبشيء سوى حوترا وابرتي وقدم بيتي واتن رسمي مرا عليو اه ما مولها حرونتو هرمرينتو قويسكي الرسمي وينو غور بحيني ساسيدا اي حرونتو شقيسو هيا بها ايكيغا بدلينيهن حرومها قلي ايه باهيدا وبادن الو فرقوبتني حرونتا هرمرينتو قويسكي الرسمي حيو بادن قبطا قاسم تندومكو قبطا عدي اهان لهيد برشاد علان ساركو كلا سيدو كلا برشاد ميقابكا سيدو كلا برشاد دبستة تيمها اي شيء قبر اسكو قرحن كارتو كلا قوبتان لغو برتان داهي باهيدو آد وفر بدان تهاي لكن قاستن قبرها حقو دو مكلا فيريو آدي آد وحقو باهيين مدام دومركو اي آد وجعلهن اسكو رحيان وكلا قيبتا قرحن تا قبرها سيدو علان ساركا iyo makeup ka baahida inta badan ugu badan ee gabdhaha xoog ay saaraan way tahay ee hada ahaan qaybta hadii la dhaho shaqo ahaan ama xirfad ahaan maanta xirfad ugu fudud oo lagu shaqeysan karno qayb ay ka tahay dumarku hadii maanta bartaan makeup iyo kale waxay tagayaan goob ay ku shaqeystaan oo gacantooda ay ku shaqeysan sidoo kale ilaankii kala day bartaan isna sidoo kale kama marno way ku shaqeysanayaan oo gacantooda ay maalayaan sanado ka hor marka bilaabay gabdhaha qaar aad iyo aad xoogaa xoog u meesha saar jin kumana is baraarugsanayn in xirfadu ay u tahay muhiim kaalin weyn ay ka qaadanayso dhanka mustaqbalkooda laakiin maanta masha Allah boqolkiiba 80 waa gabdho u soo jeestay sidee nasadooda ay horumar u gaarsiin lahaayeen xirfadihiina ay xoog u saar lahaayeen sidee u baran lahaayeen gabdhaha aan ku baraarugsanayn faa'iido maanta xirfadu ay leedahay waxaan dhihi lahaa maanta ku baraaruga oo waqti ah haysata janis fiican haysata soo ka faa'iideysa waqtigaaga inta biri aad shalayn lahayd waa shalayn ma fiicno iskuna daya in aad yacni xirfada xoog saartiin xitaa hadaadan maanta aysan jirin baahi gaara aysan kuu qabin aad u qabtid xoogga saar maalin ay ku anfacaysaa iska baro soo insha allah waxaa rajaynayaa inaa yacni kuwa aan ku baraarugsanayn ay hadda kadib ku soo baraarugi doonaan idaar usmaagne wararka laantafka soomaaliga ee CBA TV muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland